7 qof oo isugu jira beeraley, ganacsato, ururada beeraleyda, bulshada, ardada dhigata kuliyadda beeraha ee qaar ka mid ah jaamacadaha Puntland ayaa wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland oo kaashanaysa hay-adda SIFA oo ka shaqeysa arrimaha beeraha iyo hay-adda cilmi baarista SADR tababar ugu furtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa in la ogaado baahiyaha beeraleyda iyo sidii beeraleyda reer Puntland loo bari lahaa habka beerista casriga ah. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka tababarka agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, agaasimo waaxidyo ka tirsan wasaaradda iyo madax ka socota hay-adaha SADR iyo SIFA. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa ka warbixiyay ujeedka tababarkan. Mashruuc muddo lagu taamiyey weeye. Qoladan Jeefa ayaa muddo dhowr sanaba hawsheeda soo waday. Hadda dhulku ku soo degay oo wuxuu yimid Puntland. Sidii uu idiin sheegay ba Maxamed Cabdinuur, waxaa hadda shaqo laga siiyey ilaa 5 maxaa la yidhaahdaa institution oo baaraya ama daraasaad ku samaynaya dhowr meelood oo kala duwan. Waxaa ka mid a qoladan SADR oo hadda halkan la joogta, waxaa ka mid a qolada kale oo halkaa kasoo jeeda oo iyaguna dhinaca irrigationka iyo water availability-ga iyaguna saadaalin doonaa dirabiidmo. Halkan maanta waxaan u nimid sida horeba loo sheegay, inta joogta waad garanaysaana waa intii rasmiga ahayd oo shaqada kulahayd beeraleydii iyo iskaashatooyinkii iyo wasaaraddii beeraha iyo istuyaashadii gobollada, jaamacadihii, bahwadaagtii kale oo ama siidhka keenaysay ama fertilizeriska ka ganacsanaysay ama soolarada iyo dhinaca waraabka ka taakulin jirta beeraha. Halkan waxaan u joognaa marka in aynu horta halkan ka bilowno baselinkii ugu horreeyey insashiba workshop weeye, in bal waxa aynu haysanno oo technology ah iyo waxay naga khaldan iyo wax looga gudbi karo tabaha iyo hababka aynu wax u beeranno. Dadkii marka faraha kula jira, maadaama idinku atihiin inaad ka warantaan, idinkaa laydin waraysanaya, idinkaa tala bixinaya, dirabna maaha wax idinka laydin bari doono. Runtii waxa aad ku dhaqantaan iyo waxa aad gacanta ku haysaan ayaa waxa laga rabaa xog rasmi ah oo hadhow loogu duulo sidii wax looga qaban lahaa marka beeraha aynu haysano. Waxay samayn doonaan inay idinku yimaadaan maxaa la yidhaahdaa meelahaad joogtaan iyo gobollada haddi rabidno. 5 hay-adoodba way idin imaan doonaan dhammaantood, mid walbaaba shaqadeeda gaarka ayay qabsan doontaa. Muddadaa marka dhowrka bilood ah markay dhammaato ayaynu u daadegi doonaa marka wixii loo qaban lahaa beeraleyda haddii ilaahay yidhaahdo, oo markaas mashruucii weyn aynu u gudbi doonaa. Marka maadaama xogtu idinka idinku jirto, waxaa la rabaa sida ugu firfircoon oo ugu taabaglasan haddii rabiidno inayna waxba maanta iska hagran ilaahay idinkiis. Shamaka Duqaadi Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.